إلى حق أغالا أو كسوغان دا كدا وين اي مغالا دا مقدشا يا شبير لأو شاقاي حالي إن دولة دا صوماليا اي لسو دكتاي هوب علوس كدب مركي مركب سيداي هوب كاسي أو كسو حرتاي دا كدا مغالا دا إسلا مركانا لغو سو داد قرييي غواري دا واوين اي دولة دا موقالا لغو دوبي تلافنا دا غعان تا يا موجين اي غواري هوب علوس سيدا اي غادي دا غال أو غاشامان أو كسو بحايا دا كدا isla markaana dhaxmaray xalay wadooyin laga xanibay socodka gaadiidka shacabka hubkan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in qaar kood ay ku howlgali doonaan ciidanka masaarida ee dalka imaanaya halka qaybta kalena ay dawladda federaalka Soomaaliya ka soo iibsatay dalkaasi Masar xogo iyo macluumaad dheeri ah oo ay shabeelle heshay ayaa sheegaya in hubkan oo dajintiisu ay maalmo socon doonto lageeyay intii ugu horeysay ee laga soo dajiyay markabka wasaaradda gaashaandhigga halka qaybaha kalena lageeyay goobaha kale ee hubka dawladda lagu kaydiyo xalay ilaa saaka waxa la xanibay wadada ka baxday dekedda Muqdisho ilaa tan gasha wasaaradda gaashaandhigga waxana wadooyinkaasi lagu arkayaa ciidanka dawladda sida booliska iyo militaryga oo gaadiidkooda wata wali wax warakama aysan soo saarin dawladda Soomaaliya hubkan u soo degay balse waxa uu ku soo aadayaa xilli ay cirka isku sii shareereeyso xiisadda ka dhaxeysa Itoobiya oo damac waali ah wada iyo Soomaaliya oo iska difaaceysa dawladda Itoobiya ayaa qaab aan sharci ahayn maalmo ka hor gaadiid xamuul oo hubsida soo gelisay gobolada Bari ee Soomaaliya ee uu ka arimiyo maamulka Puntland wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo soo saartay war qoraal ah ayaana cambaareysay hubkaasi ay Itoobiya sida sharci darada ku soo gelinaysa dalka cabsi iyo walwal ayaa laga qabaa xaaladda ka soo cusboonaatay geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya maadaama ay muuqato saansaan dagaal markastana la firan karo in uu dagaal ka dhex qarxo Masar iyo Itoobiya oo Soomaaliya ku dhex diriraya dhinaca kale waxyaabaha muujinaya in Masar iyo Itoobiya ay markasta ku dhex dirir karaan gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ah in Masar ay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliland inay si degdeg ah uga soo baxaan magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee maamulka sababo dhinaca amaanka ah Masar ayaa sheegtay in xaaladda amaan ee Soomaaliland ay hadda caqabad ku tahay in ay taageerto qunsuliyadda dalkaasi dadka masaarida ah ee ku sugan magaalada Hargeysa Masar ayaa kula talisay muwaadiniinteeda doonaya inay u safraan Soomaaliya inay raacaan nidaamka ay u dejisay dawladda federaalka ee Soomaaliya ee awoodda u leh warbaahinta Masar oo dhan ayaana qoraysa digniinta ay Masar u dirtay shacabkeeda ku nool deegaanada maamulka Soomaaliland ee ah inay si dhaqso ah uga soo baxaan halkaasi go'aanka Masar ayaa ku soo aaday xilli dhawaan ay maamulka Soomaaliland ilbaabada isku laabtay maktabada dhaqanka Masar ee Soomaaliland isla markaana ay shaqaalihii maktabadaasi ku wargelisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan magaalada Hargeysa haddaba maxamed xaadir nuur oo ah falanqeeye amni oo ka faallooda arrimaha geeska afrika oo soomaaliya ay ku jirta ayaa sheegay in soomaaliya ay u baahan tahay dowlad ka taageerta dhismaha iyo qalabaynta ciidanka balse in dowlad kale ay ajdaheeda dagaal sida uu hadalka u dhigay ay u soo rarto dalka ay sababi karto burbur iyo hubanti la'aan amni in marxaladda hadda loo guurayo aysan dadka Soomaaliyeed farxad gelinaynin Soomaali waxay u baahan tahay in awooddeeda military la dhiso in ay hesho isbaheysi ka caawiya in ay yani awooddeeda military sidii qulshan lahayd laakiin laba shay ayaan isqaadin karin oo waxa dad tahay in dawladda kacaanka yani 6 sano ay ugu horeysay waxay ku dhisatay awood military aad u xoog badan ana mid u sahashay 77 ee dagaal taariikhi ah kasho marka laba aragti isma qaataan soo faysana oo mid in awood ciidan la dhiso in dagaal la aado waa laba aragti aan isqaadinayn ciidan marka aad dhiseyso ama aad isqalabeynayso waxay ku qurux badan tahay in yani inta badan aad xoogga saarto inaad nabad aad ku joogto si aad awoodaha u dhammaystirto mar haddii hubkiina soo galayo dagaalkiina uu socdo weliba dagaal labaad la sii qorsheynayo waxaan isleenahay yani marxalad wanaagsan annaga nooma aha sida ay inaga tahay runtii horta dhinaca juqraafiyadda marka laga fiirinayo xurguf Masar iyo Itoobiya way jirtay arrinta hadda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmartana runtii dareen kale ay keentay Soomaaliland iyo mashaariicda sida uu noqontana wax kale oo khatar kale ah waaye yacni go'aanka Masar ka soo baxayana wax runtii annaga shakina gelinaya waaye waana arrin runtii dhinacaas marka laga fiirinayo walwal gooniya leh oo muuqatay in maaragtay wax la damacsan yahay waxay rabtaa noqoto
لكن هذا ما هو قناة سعيد وما ساري وجوه هذا يتوب يكذول يو كلي وحنار كنا إن هو سماري عون هذا سينسو إذا ما دنيا ندش دون تنشرتي مرك هدي لكن سو في سنو درين كنوع أنا وصيح وبيستو حقيقة نقول دلك سماري قدر بكت هاي أما جيسا يحسلون جيسا يدقران جيسا وأنا إحنا كنا دون تعمل أصلنا هاي مال دلك سماري يعني سجل يقبل دب ولا عدم يوحل سجناء dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay marar badan ku celcelisay inay ka go'an tahay in ay xoog iyo xeeladba uga hortagto damaca in dhalaanta ah ee Ethiopia ay ku doonayso badda Soomaaliya qayb ka mid ah ilaa iyo haddana sida muuqata dowladda Masar ayaa garab istaag u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya inkastoo aan la garaneyn waxa gadaal iska bedeli doona internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.